والصلاه والسلام على رسول الله وبعد مدحوينياشا بهذا الصحافه شعبك الصومالي الملك جوغان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كدب مرشحين تو انا مقعود كهلايا وحن ربا ان ادن لا وداغنو waxay u taagnaa in murashaxiinta ugu weyna waxay ahaayeen dalka inay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacdo sidaan wad ognahay wa maalintii lixaad ee madaxweynaha xilkiisu dhamaaday oo haddana doorashana aysan qabsoomin ifafaalaheeduna uusan muuqanin sidaas oo kale hay'adaha kale dastuuriga waqtigoodu waa dhamaaday dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dawladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashana ma jiraan waxaan rabaa inaan dib u mulacsado xilliyadii hore dadka aad in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod iyadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkeeda uusan soconin markii dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto haddana fulinteedi waa lagu heshiiyey waayey ilaa haddana waa taaganta arrintaas wax kale uma qaadanayna waxaan u qaadanaynaa dawladdu inaysan daacad ka ahayn inay doorasho xura oo xalaal qabato taas macnaheedu waxa waaye mas-uuliyaddii dawladda loo dhiibay ee aheeda dalka inay doorasho geliso in dastuurka la dhammaystiro in amniga la sugo in shacabka soomaaliya laysu soo jiida in lagu fashilmay wax walba oo dadaal ah oo caawi kara arrimahaas murashaxiintu maalinna kama gaabin haddana ilaa hadda ma jiraan ififaala noo muujinaya lagu kalsoonaan karo inay doorasho qabsoomayso waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo magacayga iyo magaca murashaxiinta cid kasta oo gacan ka geysatay inay doorasho qabsoomto weli uusan qabsoomin waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka soomaaliyeed dowladnimada ayagaa iska leh cidda loo hayana waa ayaga waxa lagu tartamayana waa ayaga cidda hoggaaminaysa dalka hadday sharciga jebiso sharcigu ma ilaashamaayo sharciga haddii la ilaalin waayana waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada waana tii aan soo wada aragna sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqayn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada muqdisho laga sameeyo maalinta jimcaha sababtuna waa mid aan sheegnay isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey amniyaan lahaynin siyaasad toosanoo dadka dalka isu keentaan lahaynin siyaasad arrimo dibadooda toosanaan lahaynin dhaqaalaan lahaynin doorashadiiyaan xal loo haynin sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan bannaanbax lagu diidan yahay arrintaas lagu dalbanaayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ah inuu aado ayaan ugu yeerayna dadka soomaaliyeed waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu